maanta waxaan ka hadlaynaa welwelka noloshu leedahay iyo muhiimadda ay leedahay in aad si degan wax u dhegaysato, waayo welwelku waa qayb ka mid ah nolosha dadkuna soo wada maraan. Waxaan kaloon idinla wadaagaynaa waxyaabaha aad samayn karto si aad u yarayso welwelka noloshaada, si aad nolol caafimaad iyo farxad leh ugu noolaato. Welwelku waa qayb caadi ah oo nolosha ka mid ah, waxaana sababi kara isbeddel weyn oo ku saabsan noloshaada, sida in aad ilmo dhashid, xanuun kula soo darto, iyo in ay shaqo la'aan kugu dhacdo. Welwelku wuu dhib badan yahay, laakiin marka aad fahanto qaabka loo qaabilo, waxaad ka bixi kartaa nolosha adag. Welwelka qaar wuu fiican yahay, waxaanu fududeeyaa in aan ka helno falcelin waxyaabaha qaarkood. Tusaale ahaan, haddii welwel aad dareento marka aad imtixaan qaadan rabto, waxa uu kugu dhiirigelinayaa welwelkaasi in aad isu diyaarisid imtixaankaas. Waxyaabaha sababa welwelka waxaa kaloo ka mid ah waxbarashada ama shaqada oo kugu badata, dhibaato adag oo kula soo gudubta sida in ay lacag la'aan kugu dhacdo, dhibaato caafimaad darro ama xasuus adag oo kusoo martay. Sidoo kale waxaa ka mid ah in aad saacado badan shaqaysid. Welwelku calaamado kala duwan oo badan ayuu leeyahay, waxaana ka mid ah madax xanuun saa'ida iyo wareer badan, isbeddel hurdada ku saabsan iyo xasuustaada oo isbeddesha, sidoo kale caafimaadkaaga guud ahaan, cunto xumo iyo cabitaan yaraan, ama sidoo kale jahwareer badan. Welwelka saa'idka ah waxa uu dhaliyaa xanuuno badan oo khatar ah, sida xanuunka qalalka loo yaqaano. Qaabka welwelka la iskaga ilaaliyo waxaa ka mid ah maalintaada in aad qorsheysid, in aad waqti la qaadatid reerkaaga ama asxaabtaada, in aad seexatid hurdo kugu filan, in aad jimicsatid ama aad cabaar soo lugaysid si aad jirka u kala baxisid, in aad mar kasta maamushid welwelkaaga, waayo welwelkaaga haddii aad maamuli kartid waxa uu qaab weyn ku yeelanayaa caafimaadkaaga. Haddii aad rabtid in aad welwelka iska yareysid, waxa aad samayn kartaa in aad cuntid cunto caafimaad leh. Marka aad wax ka fikirto xun ama aad xasuus xun xasuusatid, ka fikir hal ama laba wax oo wanaagsan oo maalintaada ka mid ah. Isku day in aad istajiso ama aad haysatid meel aad waqti ku nasato ku qaadatid. Sidoo kale samayso meel quiet ah oo fiican oo aamusan si aad ugu tukatid ama aad ugu ducaysatid. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada channelkana subscribe leh si aad u daawato muuqaalkan iyo muuqaalo kale oo badan. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.